السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاريقا كحران برتين يوتيوب كا شارب شو تي في وصلوا أنا قمنيه شارب شو وأن ما توقع اللي دونه أريما حساسية أو كصابصا فشلكي كوي من شركة لوسمرهب محمد عبد الله فرماجو مسؤولية دي سوية لنا هيو مدحوينها أو هرتي مدة لبية لباتك ساعات وحنا لمين أي كارتي هذا كده من اللوير دونه مدحوينيه هراء markan kulanti wacan ee kusoo dhawaada qubanaha shaariba show waxaa fashil kusoo dhamaaday shirkii dhuusamareeb uga socday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda xilligeedu si dhamaanahayo muddada 48 saacadood waxa aan dhamayn ay ka hartay muddadeedii maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaaminayo haddaba shirkaasi markuu dhamaaday kadib intuusan shirkaasi fashilmin ayaa maxamed cabdullaahi farmaajo inta uusan ka bixin caasimadda dalka ee Muqdisho wuxuu sii balansaday gudoomiyaha oo waliba si gaar ah shir gaar ah asagii Fahd Yaasiin ay la galeen gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose mudane Mursal oo uu sheegay in uu si balamiyo baarlamaanka taasi oo cadeyn u ah in farmaajo uusan wax allaala iyo wixii ka soo baxa shirka dhuusamareeb uusan ku qanacsanayn oo uu rabay dib inuu soo laabto arinta ugu weyn uu rabanayd muddo kororsi hal sano ah balse shirkii markii la iskugu tagay dhuusamareeb xaqiiqda dhabta ah ee meesha ka dhacday waxay ahayd in farmaajo uu ku dhagay gobolka Gado oo uu halkaas ku tuhmayo 16 kursi oo xildhibaano baarlamaanka aqalka hoose inay ka soo bixi doonaan iyo 3 xildhibaan senator oo aqalka sare ah laba senator baa dhilaha oo aqalka sare ah waa gobolkaasi Gado ee markii la isku daro xildhibaanada Jubbaland oo qaybsiga loo qaybsado Mareexaan iyo Ogaadeen iyo cid kale ee la digtay labadaasi gobolkaasi Gado haddaba markii madaxweyne farmaajo uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho oo degdeg xalay uga soo baxay shirkiina oo isla asagu uu soo fashiliyay dhuusamareeb ayaa madaxweynuhu wuxuu kulan la yeeshay Mursal intuusan hor imaanin baarlamaanka Mursal wuxuu u sheegay farmaajo in aysan arintu aysan soconaynin oo baarlamaanka aysan maraynin muddo wax la yiraahdo xil kororsi ama hal sano ah in dawladda farmaajo hogaaminayo loogu daro taasi oo sheegay in halkaas buuq iyo faray dhig ay ka dhici doonto sida awgeed khudbadii maanta farmaajo uu ka jeediyay baarlamaanka waxay ahayd khudbad iska hadal ah iska eedayn ah hogaamiye kooxeednimo ah oo uu ahaa neef gowracan geeda kama waabto maxamed cabdullaahi farmaajo oo xilligiisa uu si dhamaanayo oo aan la soconno ayaa 4 sano oo muddaxileedkiisii ahaa ka soo shaqayn waayay in dalka doorasho ay ka dhacdo ama asagoo ku guuleysto ama cid kale ku guuleysato in uu doorasho sidii madaxweynayaashii ka horeeyay uu qabanqaabiyo haddaba farmaajo maxaa loogu yeerayaa wixii ka bilowda habeen dambe 6 saac habeenimo waxaa loogu yeerayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya haatanna u xibsiibtay mucaaradka Sheekh Axmed Madoobe ee ka soo gobolkaasi Gado sababtoo ah farmaajo wuxuu mustawigii Soomaaliya oo dhan madaxweynenimadii Soomaaliya uu matalayo oo dhan uu u diiday inuu wuxuu ka doorbiday inuu nabadoon Mareexaan uu noqdo oo uu yiraahdo sideeba aniga Ogaadeen igu soo xuli karaan xildhibaano oo uu noqdo nabadoonkii iyo qabqablihii iyo gudoomiyihii gobolka Gado ama degmada Buulaxaawo waxa weeye marka farmaajo Soomaaliya danka ma lahan waxa rajaho siyaasadeed oo dambaana kama lahan wuxuu rabay in uu Soomaaliya fawdo geliyo laakiin Soomaalidu way ka dubaalanaysaa insha Allah beesha caalamka iyo Soomaalida oo iskaashanaysa iyo dhammaan inta arrimaha Soomaaliya maamul goboleedyada quseeya ayaa isku imaan doona shir degdeg ah baarlamaankanna waxa laga yaabaa inta la soo xulahayo baarlamaan cusub in muddada loo kordhiyo laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo hal muddo ah oo loogu darahayay ma jirto haddaba markii aan dul istaagno Sheekh Axmed Madoobe uu saxsan yahay Sheekh Axmed Madoobe wuxuu ku saxsan yahay waxa weeye hogaamiyaha iyo
jubbaland xaq buu u leeyahay sida puntland oo kale galmudug oo kale hirshabelle oo kale iyo koonfur galbeed oo kale in asagu gobolkiisa uu ka taliyo buu u leeyahay haddaba waxay nala dhegaystaa xidig oo ka hadlaya barnaamijka farmaajo maanta u yimid baarlamaanka in uusan ahayn inuu baarlamaanka warbixin siiye ila dhegaysta in uu diiday haba yaraatee wax tanaasulaad ah uusan u soconin in doorasho la qabto uusan doonaynin in doorasho la qabto maantana qorshihiisu waxa uu ahaa inuu muddo kororsi halkan ka raadiyo laakiin marka la arkay dareenka xildhibaanada shucuurta taagan iyo xaaladdu meesha ay marayso isla mar ahaantaana uu guddoonka la tashaday ayay caddaatay inaan la keeni karin meesha waa ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu ku dhawaaqay inaan muddo kororsi lagaga hadli karin halkan haddii lagaga hadli lahaana waxaa ka dhici lahaa wax taariikhdu ay qori lahayd ayaa ka dhici lahaa waxaan rabaa inaan intaas ku daro shirkan maanta wuxuu ahaa shir wixii lagu talagalay aan laga sheegin oo lala noqday markhaati waxaa ka tihiin idinka saxaafadda in laydin diida saaka shirka inaad timaadaan waa sidaas uu sheegay xildhibaan xidig oo uu leeyahay oo ah in farmaajo maantay iska hadal u yimid iyo fashilaad ku timid iyo in lagu yeeri doono madaxweynaha soo socda balse runtu ay ahayd farmaajo inuu rabay baarlamaanku in ay muddo hal sano ah ay ugu daran balse xulmaha baarlamaanka Soomaaliya waa lagu yaqaanaa qofka markii xilligiisu sii dhamaanayo way yaqaanaan xaaladana waa qiimeeyeen Soomaaliya oo dhanna farmaajo inaysan rabin way qiimeeyeen farmaajona gabi uu kala laado marka maanta way sii macsalaameynayeen wixii laga bilaabo haddii ilaahay idmo isniintana waa madaxweynihii hore iyo mucaaradka gado ee ku kacsan maamulka Jubbaland sababtoo ah waxa leenahay farmaajo wuxuu isku koobay Soomaali asagoo rabay inuu hanka lahaa ama madaxweyne afar sano u soo noqday ayuu reer iyo jufe iyo qabiil hoose isku koobay waxa leenahay Jubbalandna Axmed Madoobe si xukuumahaya Jubbaland way dhisnaanaysaa waxa leenahay guul dadweynaha Jubbaland oo dhan gado ilaa iyo labada jubbooyin jubbada hoose iyo jubbada sare oo madaxweynaha u yahay Axmed Madoobe aqliga farmaajana halkaas ayaa afka dambas looga shubay waxa leenahay barnaamijka sii saara insha Allah biidnillaahi karim like-ta share-ka iyo asxaabtina la sii wadaaga iyo subscribe-ka si mar walba uu kugu soo dhaco Shaariba Show ama qubanaha Shaariba Show TV والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالية مال والله إن شاء الله بإذن الله كريم أنكم كل مدوننا وحن يكوسوا بندق دونا كلهم والبا رميه سياسة قدام بي إيو ماشى وقدام بيو قبل فرماجو أما نكا هذا تقول ده هي قبل كيس مريحان إله وين نقدو أنا كل حفال تما شق أحمد مدوبي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة